هو ديال كسر دوا ده على نسيده ميديا فضلها بيا نقول عصب تاع سبسكرايب سارو قنبل كفر ورك ودم بيا وبيجا الشاب إلا إيه مرة مجالات بلدوين ولا شيء جاي إن أي مسؤولين تي وقصر سريس قبل كهيرة هالكاس الدوني كله دكتس لما ركاس إن دمشق حقن أي كده عري وبيجا سو ولا شيء جاي إنه صوت داري بيه إذا لما ركاس إن جبي أهم بلقى قاحي مجالات بلدوين عزيز شيخ حسن علي خير يا سيدو كله دوس مرة بدور يا سيدو كله جبهة صور تي ما ملكا ما ملك ما دحوينا مصبيه إذا لما ركاس إن بور مسلك هالكاس رساس كهرقس هالكاس آيات وركاس آيات مقلي سادة ودي هسيا شان كورمر نخوض كوجه الرئيوم مسؤولين تي أقصر سري سواء كنت تدق دي مجالنا بردوينة قبل كهيران مرو الصفية يا للي يا هنا هالكاس اللي جسوب بدي هسيا هاتي سديات قفيا كده آيات كده انتي وركي ودم بيدوني أي للسعوديين مسؤولين كتير سن ما ملك قبل كهيران أو هالكاس أي كل دكتي سلام ركاسنا أي كنت بتجبي أهم باب وركاسي ورك الأيام أيام مقليسان ففاهينو ديرادة أيا كالصوبة حيا الدوني أي غلا سعودين مسؤولين تكتر سن ما ملكي هوري يا قبل كالدقمدة يا قبل كهيران يدد شعبه أو كسوغنا دون تاسس لما ركاسي إن كبدا صدن روحيا للي هاي كدون تي كدمنا مركي أي كدون تي بيهاسي أي كده شايف التهدد أو سامي وبيجا الشبه اللي مقالة بلد وين إسلام ركاسي هالكاسي ركبدا إي بيها راعين dadka ka doonta la socday oo dadka doonta la socday oo badnaa masuuliyiinta ka tirsan maamulka heer shabeelle duqdii degmada iyo duqdii degmada baladweyne iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan askar shacab iyo dad waaweyn ayaa halkaas sarnaa ayaa la sheegay in ay ku sii jeedeen deegaanka Ceeljeel oo halkaa ku barakaceen dadkii ugu badnaa ama dhammaan dadkii reer baladweyne Ceelgaal ilaa banaanka magaalada ay u banaan baxeen halkaas ayay u socdeen فتهات ويجي شبيلا أيال الشيء يعني إنه ما أنت أت أسرح وكتب مركي أي دوني ذا أو صوص عطى إسلام مركاسيني هرب أت وين وقيمة إسلام مركاسيني هالكاسي أي لوكا الشيء دات كدون تلا السعودية أو كتر سنة أو تريدوا ذا لقو الشيء يعني كده واد لبا تنروح أيا كاركود لقو ورمي يا إن أي كده باشين بيها يجا أو وقت جد دول صارنا سقف ككره مساجد أي كوي يلا مال كفوجين هل كأي دون تقدر تسلم مركزنا قدومي هراء قبل كهيران عبد الفتاح أفرح أول اللي هي إنه هل كاس يدير بقى قبصري سركال سركال كتير سن هاي أدب بشع عص أي ورباه أنت وش يجي إن ده كلا صوبت بادي أي كم يديها تهاي دقد دق مدى بلد وينه صفية الشيخ حسن علي جمعالي قدومي هراء قبل كهيران عبد الفتاح علي أفرح سأهاته قدومي ده أما دقد مجال هذا بلد وينه أيال اللي هاي دنا إن سق أسلوب بادي ما دام أول تجاك ده بيها بتبادي سائب بتباديها لو يغنو حسا أهاتي بيها اللي أقول لا يا هاي دات كبدا تمروح يا كتمت لا أيا لا شيء إن لا تليه لنا عهوين كما ذحوينها دولة قبلات كهير شبيل هالكاس يكون مقد هاي فتهاد أو سمي يوبيق الشبيل أيا سامين حيوقم كوية شي حافظها مدمان مقالة بردوينة وحانا ججرة وحانا ججرة دادولي دحظة أما دادولي دحظة بيها كو قوضو سنة سأهاتي قار لليها سقفها كور أي ساريهن قار نوحي ساريهن قريها أو دقا حانتك سميسن biya dhaxdooda ayaa doonida ayaa gurmadka loo fidinayaa hase ahaatee biya dhaxdooda ayaa doonidi dooniyaashii ugu badnay halkaasii lagu fidinayaa hase yeeshay wararkayna xiga ayaa dib ku soo qaadan doona waxa la leeyahay halkaasii musiibo qaran ayaa ka jirtay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ayaa leenahay waxa halkaas ku jira leeyahay dad shacab ah oo isla markii imin kana leeyahay dad meel ku go'doonsan oo daaraha saasaar qaar ku duxay saarihiin een saraha si ay gacanta u hoobiyaan ama ma aragta mar ay ka u bubinayaan halkaas waxa socoto een helicopter ay leeyihiin ciidamada amma somaasa ahate meeshii ay wax ku arkaan ayaa halkaasi foonayaha inay kula soo hadlaan dadka doonida watay dhahayaan halka la soo badbaadiyo dhinaca kale jabhad aad u hubaysan oo weerar culus ku soo qaatay saldhig ku yaala Borama wararka naga soo gaaraya magaalada Borama ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in jabhada ka tirsan kuwa ku jira gudaha gobolkaasi ay weerar ku qaadeen saldhiga dhexe ee Borama isla markaasina rasaas aad u badan ay xariixiyeen wararkan oo bartilmaameedkiisu ahaa saldhigga dhexe ayaa waxaa soo qaaday ciidamo ka tirsan jabhada Sultan Gobar iyaguna rasaas xoogan oo dagaga qaaday ilaalidii iyo ciidankii ku sugnaa saldhigga midaasina si weyn looga maqliyay gudaha magaalada Borama gabi ahaanba ay arkeeda ciidamada weerarka ku soo qaaday saldhigga dhexe ee Borama ayaa waxay rabeen inay saldhiggaasi kala baxaan rag u xiran muran dhul sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay halkaasii joogo weerarkan oo ahaa mid jabhada Sultan Gobar oo soo qorsheeyeen ayaa haddana waxaa la soo warinayaa inay gacan ka helayaan jabhada kale oo aad u xoogan iyadoona muddooyinkii u dambeeyay ka dhacday deegaanada Dila ee gobolka Awdal hase ahaatee kuwaasi aad u hubaysan yihiin
ilaa iyo hadda si rasmi ah looma oga qasaaraha ka dhashay weerarkaasi iyo inuu fulay qorshihii ay ka damacsanaayeen ciidamada jabhadda weerarkooda balse waxaa la sheegay inuu jiro dhaawac labada dhinac soo kala gaaray hase ahaatee khasaaraha rasmiga ah si dheer looma faahfaahin si kastaba warbaahinta ayaa horay u baahisay inay jabhadda suldaan wabar ay ku sugan yihiin meel u dhow magaalada boorma islamarkaasina ay wadaan dardargelinta xoog leh oo ay ka dhan tahay dagaalka ay kula jiraan xukuumadda muuse biixi oo halkaasi ay rabaan inay gebi ahaanba ka takhallusaan sida wararka loo sheegayo dhinaca kale ra-iisul wasaare xasan cali khayri ayay mas-uuliyiin ka tirsan oo kusii jeeda dhuusamareeb halkaasi oo ka taagan yahay khilaafkii ugu sarreeya abid isagoo ra-iisul wasaare xasan cali khayri muddo laba bilaa hore usoo joogay oo halkaasina soo xirxiray xerig dheer soo xirxiray si nabad halkaas loogu waaro ayaa ahlusunna waljamaaca gadaalka dhabar jibisa hase ahaatee ra-iisul wasaare xasan cali khayri ayaa xirgihii oo markii hore soo xirxiray ayaa la doonayaa inuu iminka dib usoo xirxiro ra-iisul wasaare iyo xukuumadda federaalk soomaaliya xasan cali khayr ayaa lagu wadaa in mar kale uu tago magaalada dhuusmareeb ee xarunta gobolka mudug si uu xalliyo khilaafkii siyaasadeed ee xiisadda halkaasi ka taagan sida wararka laga helayo khayre ayaa tegaya magaalada dhuusmareeb maalinta berito ah waxaana maanta la filayaa in magaalada gaaraan wafdi oo hordhac aha safarkiisa uu sii gogol xaaraya hase ahaatee khayre ayaa arrintaasi laga sugayaa inuu berito markuu baxo soo xalliyo xiisadda siyaasadeed oo ka dhalatay guddiga doorashooyinka ay magacaawday wasaaradda amniga gudaha ayaa weli ka taagan magaalada dhuusamareeb waxaana guddigaasi ka hor yimid kooxda ahlusunna waljamaaca oo iyaguna guddi kale samaystay hase ahaatee kuna dhawaaqay magaalada dhuusamareeb ayaa sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxaana magaalada gaaray ciidamo badan oo kale oo ka taabacsan ahlusunna iyo dowladda federaalk soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo safarka ku wehliya ayaa dhuusamareeb u tegay xalinta xiisadda taagan iyo sidii looga shaqayn lahaa dhammaystirka maamulka oo u dhismaya galmudug hase ahaatee maamul ay dadka dhan raalli ka wada yihiin khayre ayaa horay waqti badan u bixiyey dhismaha galmudug oo loo dhan yahay waxa uuna bilo joogay magaalada dhuusamareeb halkaasi oo heshiisyo kula galay ahlusunna waljamaaca kana shaqeeyey in shirka dib loo heshiisiino shir dib heshiisiin loo qabto hase ahaatee arrintaasi ahlusunna waljamaaca ayaa ka bidiiday maadaama ay sheegtay halkaasi in aanaga wax xubna noogu jirin hase ahaatee ma aha markii ugu horreysay oo dagaal dhowaa uu ka dhacay habeen dhexdaas ayay ahayd markii gurigiisa lagu weeraray dhinaca kale warar kale oo kasoo baxaya soomaaliya ayaa sheegaya xisbiga uu hogaamiyo robow oo qoraal kasoo saaray warbixin qaramada midoobay koonfurta galbeed darawalada gaadiidka ayaa sidoo kale weli dibadbaxaya ayaa laleeyahay dhinaca kale sheikh shaakir oo la kulmay ciidamada amisom iyo halkaasi warar kasoo baxaya madaxa xukuumadda galmudug sheikh maxamed shaakir cali xasan ayaa maanta gudaha magaalada dhuusamareeb kula kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada amisom ee ka howlgala maamulkaas islamarkaasina la leeyahay xal ayay raadinayaan kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa sheikh shaakir ku wehlinaya wasiirka wasaaradda amniga galmudug mudane saadak sheikh yuusuf iyadoona diiradda lagu saaray xaaladda guud ee maamulkaasi gaar ahaan tan iyo magaalada dhuusmareeb ilo ku dhow sheikh shaakir ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu sheikh shaakir saraakiisha amisom u hogaaminaya isku xiran amisom iyo galmudug kabtan cabdulaahi sheekh xuseen oo ku dalbaday in aysan ku lug yeelan arrinta siyaasadeed ee maamulka galmudug gaar ahaan xiisadda u dhexaysa dowladda iyo ururka ahlusunna waljamaaca sidoo kale wararka ayaa sheegaya in kulanka lagu soo qaaday arrimaha ammaanka sida ciidamada amisom iyo kuwa soomaaliya ay iska kaashan lahaayeen howlgalka amni xaqiijinta iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda al-shabaab ee ka socoto halkaasi ama deegaanada ku hareereysan ee galmudug saraakiisha amisom ee madasha ka hadlayay ayaa ballan qaaday inay qaadan doonaan kaalintooda islamarkaani ay ka shaqayn doonaan sidii loogu guulaysan lahaa amniga si loo qabto doorasho xalaal ah oo dhab ah cusub oo halkaasi ku waarta galmudugna ay ka dhalato dowlad maamul goboleed cusub islamarkaasina loo wada dhan yahay oo dadka shacabka ah ay ku diirsadaan kulanka ay wada qaateen madaxda xukuumadda galmudug iyo amisom ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaanahan xiisadda u dhexaysa ciidamada ahlusunna waljamaaca iyo kuwa dowladda ay ka taagnayd dhuusamareeb kadib markii ciidamada dowladda ay rasaaseeyeen sheikh shaakir walow markii dambe laga heshiiyey xiisaddaasi
galmudug oo dhawaan ee galaysa doorasho ayaa waxaa hareeyay khilaaf xooggan oo ka dhashay guddiga farsamada kadib markii ay isku fahmi waayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo ahlu sunna wal jamaaca oo halkaasi iska soo horjeeda. hase ahaatee xiisadda galmudug ayaa taagan. hase ahaatee waxaa la leenahay fatahaadda webiga shabeelle oo aada loogu barakacay magaalada Baladweyne ayaa dib ka daawan doontaan wararkayna ugu dambeeyey. xiisaha leh ayaad gadaal dambe ka daawan doontaan. sidoo kale duqeymo xoogan oo al-shabaab lagu dilay ayaa inoo soo socdo. qarax goorno magaalada Muqdisho ka dhacay ayaa asigana la soo sheegayaa. qodobadaasi gadaal dambe ayaa ka maqlaysaan daawadayaal. ha ka maqlaynaa calansida media oo subscribe saar oo gabeelka furo si aad durbadiiba u dhegaysato wararkii oo faahfaahsan.